dhalinyarada ku nool tuulada Jowhar Eylo oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada degmada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay cabasho ka yihiin hay-ad la magacaabay Danwadaag oo markaasi ka shaqeynaysay kali ku yaala tuuladaasi. Waxaana dhalinyaradani oo cabasho ay soo booqdeen xarunta telefishinka Africa Cable TV oo ku leeyahay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle, waxaana TV-ga ay uga warbixiyeen waxa ay dacwada ka yihiin ama ay cabashada ka yihiin iyaga oo sheegay in dhalinyarada tuuladaasi ku nool ay ku dhow yihiin in ay gacmaha isla galaan, isla markaasina ay sababteeda leedahay hay-adda Danwadaag oo si qasaba doonaysa, sida iyagu sheegeen, in ay ugu shaqaysato dhalinyarada ku nool tuuladaasi. Waxaan ka cawanaya hay-adda Danwadaag, hay-addaasoo doonayso inay xaafadda tuulada Jowhar Soomaali inay kala jab ku keento, kala jabkaasoo keeni kara in la isdilo tuuladaasi, in isburbur zaa'id ku dhaco. Marka waxaan leenahay maamulka inay naga qabtaan hay-addaasi. Waxaan anaga rabna haddayna wax nagu qaban karin inay tuulada naga soo tagtaan rabna, haddii ahna wixii ka dhacona hay-addaas inay ka dambeysa ogaado. Anagana macnaa tiyaan diidagnahay maanta, macnaa waxaan diyaar u nahay hay-addaas macnaa inala macnaa laga qabto maamulka isnaga qabta, xataa macnaa haddii macnaa isnaga qabo waayo waxa waaye anaga macnaa meelaas laxaaqiso socdo isku dhac ballaaran oo markaas macnaa laga dareemo tuulada. Marka isku dhacaas intaas imaan lahay macnaa maanta waxaan macnaa intayna macnaa duurnimadan usoo baxnay oo dhididkan macnaa u da'aa macnaa dhib macnaana haysto, dhibkaasna waxaan ugu haysa hay-adda la yiraahdo Danwadaag. Waxaan jecelnahay maanta macnaa saa sida ugu dhaqsiyaha badan hadda macnaa in hawsheeda macnaa ay joojiso, kadibna macnaha inaga soo baxdo macnaa hay-ad alaale hay-addiinu imaanaysani ayna ugu timaado macnaa in annaga macnaa sidii aan jecelnahay inay wax nagu qabato. Hay-ad wax manu qabanays ma dhihini, laakiin sidii anaga rabno ay wax nagu qabanay, haddii wax nagu qabanayna xoog inay wax nagu qabato, anaga taas macnaa tu dulqaadanayna ma aha. Anigu waa Isaaq Ismaac Axmed, tuulada Jowhar Soomaali ka tirsan. Waxaan cabashka wataay hay-addaas Danwadaag la dhahayo dhalinyarta inay ayna kala gadin u haysay meeshii ay $3 mitirkii aan ku qodayni, maanta waxay nagu qasbaysaa in dollar iyo bar aan ku qodno oo iida inagu qasbaysa haddaan nu qodaynin nin kale intaan bannaanka ka keysanaa oo ii qodo. Waxaadiina keligiina anaga igu soo baxay khaasatan Jowhar Soomaali, keligii anaa iskale Jowhar Soomaali aan deganahay, gurigi waxaa dhacday in mashaqaynays la yidhaah haddii dollar iyo bar ku qodayni. Anigu waa Cali Maxamuud Ibraahim, waxaan ka cawanaa hay-adna leeyahay Danwadaag. Waxay rabtaa wax aanna qaadi karin inay anaga nagu qaasiiso. Dadkii xaafada oo tuulada degana ay laba qaybka kala dhigtay, qayb ayay raaceen, qaybna waa soo baxeen. Meeshan waxaa ka socda dhib aad iyo aad u weyn, meeshan isku laaya cabse. Marka maamulku waxaan ka codsiyeynaa inay arrintaas wax naaga qabtaan si degdeg, hadday wax naaga qaban waayaan wax waliba u himaado hay-addaasaa ka mas-uul.